waxaan dhahay gabadhii muslimad oo waddankan joogto oo xijaabka xiranaynin oo is asturaynin annaka naga mid ma aho, mana tirsanayno, mana xisaabsanayno. Annaga waxaan difaacaynaa oo u ducaynaynaa oo karaamaynaynaa oo sharfaynaa hooyooyinka annaga, gabdhahaan dhalnay, xaaska annaga, kuwa nala dhasheen oo xijaabka iyo nidaamka islaamka asturkiisa ogol. Mas-uul waxaan ahay islaam. Madaxweynaha waddankan waxaan ku heshiinay waddanka, waxaan ku soo celinay waddan aaminsan inuu Ilaahay jiro oo dadka masiixiyiintana loo ogolaado inay diintooda siday rabaan u caabudaan, muslimkana siduu dastuurka iyo nidaamka u yahay ay diintooda u caabudaan. Taas aanii ruuta ku heshiinay.